waad waxaan soo gaartay duhurnimadii in ninka la yiraahdo Maxamed Nuur Faarax lagu dilay magaalada Melbourne. Runtii waa arrin fajac ah, community-gana ku noqotay wax lama filaan ah. Nin runtii qiimo ku leh oo ah community-ga, oo yacni akhyaar ah, oo aada u deggan oo wadaad ah, afgaaban, runtii community-na aada u jecel yihiin. In yaroo wadanka joogay dadkii waqtigii dambe soo galay waa deer aan Australia citizenka aan ma dhow filayo inuu qaato. Marka wax laga naxo oo fajacay ku noqotay community-ga maanta runta arintaas dhacdadaas oo aada ku xanuunka badan. Maxaa lagu dilay marka ninkan? Waxaa la sheegay in wiil dhalinyaro ah tooray uu ku dhuftay. Marka qaabka dilka uu dhacay, warka sidu nagu soo gaaraya, Maxamed Nuur Faarax wuxuu tagay guryaha Soomaalida ka mid ah, sida uu caado ahaa jirto dadka u kaalmeyn jiray, dadka xanuunsan iyo dadka dhibaatooyinka qaba qur-aanka u akhrin jiray. Marka guryaha ka mid uu maanta tagay uu qur-aanka u akhrinayay, marka wiilku uu qur-aanka ku akhrinayay marka ku dhuftay mindi oo u geystay yacni dhibka oo dhimashada ah, oo markii dambe nafta halkaa kaga baxday. Runtii waxaa la filayna ahayd, waxaan hore u dhacayna ma ahayn, anaga xataa community nagu cusub waaye. Oo hadda markii ugu horeysa dhacdadan oo kale ay dhacday, qur-aankana dad badanaa akhriya, waxaan aaminsannahay maadaama muslimiin nahay in yacni qur-aanka dhib kasta loogu bixi karo. Sababtaasu Sheekh Maxamed, marka runtii waa arrin farxad badan. Marka ma garanayno yarka dhibka geystay iyo reerkiisa xaaladay ku sugan yihiin. Runtii iyagana way naxsan yihiin, kole fajacay ku tahay. Uma garan karno weli wiilka xanuunka haya, in xanuuno kale ay jiraan iyo wax kaloo jiro, laakiin waa arrin maanta murugo ku ah Somali community. Way Allah naxariisto Sheekh Maxamed. Runtii wuxuu ka mid ahaa wadaadada qur-aanka saara dadka xanuunsanaya. Haddii aad tilmaanto Sheekh Maxamed shaqsiyaddiisa, nin caynkee buu ahaa? Runtii intaan ku aqaan anigu wuxuu ahaa nin aad yani u afgaaban, wuxuuna la deganaa nin la yiraahdo Sheekh Saaq, oo Saaq la yiraahdo oo community qiimo ku leh. Taana waxay ku dareensiinaysaa ninkaa ninka la degay inuu yahay nin akhyaar ah, sabarka ku barana markii horeba. Kadibna wax yaraan wada hadalno, noo yimid xafiiskeena community, aan dhowr jeer wax usoo baxday. Runtii waa nin aad u afgaa, waa nin aad u qiimo leh. Dadka badanaana markaan maanta soo wacayan markaan wareystana, dadko dhan waxay ku yaqiinaan nin aad u afgaaban oo yacni akhyaar ah, aad u degan, aad ugu faraxsanaa barashadiisa ay barteen. Runtii community magaalada dhanaa naxsan oo fajax ku noqotay geerida ku timid Sheekh Maxamed Nuur Faarax. Runtii waa fajac lagu soo kordhay oo yacni dadkoo dhan ay tiray u tahay nin akhyaar oo aada u degan, oo qof kastoo aad maanta intaa la sheekeysana ninkaas wuxuu ku leeyahay waa nin aad wanaagsan oo ahaa, oo yacni sheeke fiican oo akhlaaq fiican oo soo dhaweyn leh. Marka waa wax laga naxo runtii. Aad u mahadsan tahay. Dabcan booliiska gobolka Victoria ayaa baaritaano wada si ay u ogaadaan sababta dilka shiiqan uu keenay. Inkastoo weliba booliisku ay sheegeen inay gacanta ku hayaan wiilkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliga haysna ee dilka geystay.